munaasabadduna ahayd mid ballaadhan isla markaasina hanaankeeda dhicitaan ay si weyn uga soo shaqeeyeen mas-uuliyiinta iyo madaxda jaamacadda shifa farceeda magaalada burco ayaa waxay ujeedadeedu daaranayd munaasabad lagu daahfurayo semesterka cusub ee jaamacaddani iyo sidoo kale taabaalmarinta arday kala duwan oo jaamacaddu ay qabatay tababare bilaashahi munaasabaddan iyo waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha shifa rofeer cabdisalaam yaasin iyo sidoo kaleeto xildhibaano waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horreyntiiba waxaa munaasabaddaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda shifa burco waxaanu faahfaahin ka bixiyey munaasabaddani xafladan marka hore jaamacaddu barnaamij bay leedahay waa barnaamijka jaamacaddu ay leedahay ee sanadeedka ah unbay ka mid tahay semester kasta markuu dhammaado in la qiimeeyo ardayda imtixaankii ay gashay dabeetana ardaydii kaalimaha wanaagsan gashay la xuso oo ballamihii loo qaaday la oofiyo galaas kasta ardayga kaalinta koowaad gala inuu helayo scholarship saddex semester ah ardayga kaalinta labaad galana inuu helayo laba semester ardayga kaalinta saddexaad galana inuu helayo hal semester waa bergalaas jaamacaddu sanad kasta scholarship bay bixinaysaa gudoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo jaamacaddu waxay ka wada shaqeeyeen labada arrimood in la xaqiijiyo iyagaanu gacanta ka gelinay waxaa kaloo iyadana jirtaa in arday ku dhow 900 la siiyey short courses free ah iyagana caawa way joogaan intii dee kolleyba soo dhaaftay maraaxilkii lasoo marayey in shahaadooyinkooda ay helaan oo la guddoonsiiyo caawa waxaa kaloo ku xiga dabcan tareerinno ayaanu samaynaa galaaska oo quramaha ardayga inuu ku diyaar garoobo ardayda jaamacadda u rajiskaraysan waxay helaan saddex fursadood fursadda koowaad xagga waxbarashada marka la eego waxa weeye waxay helaan in la siiyo tareenino ka baxsan galaasyadooda 2 days workshop oo nolosha iyo ku saabsan qofku siduu u maamulan lahaa skilliska ama xirfadaha nololeed ee qofka noloshiisa uu ku hogaaminayo sida uu production u soo saarayo ayaa la siiyey waxaanu jecelnaa inay jaamacadda shifa ka mid noqoto jaamacadaha geeska afrika ugu fiican ama number one qaadata biidni illaah futureka soo socda geesta kale munaasabadaasi waxaa halkaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey xubno ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka tugdheer macalimiin arday waalidiin iyo sidoo kaleeto xildhibaano waxaanay bogaadiyeen jaamacadda shifa oo ay ku tilmaameen inay tahay mid wakhti xaadirkan u guntatay horumarinta waxbarashada gobolkan tugdheer guud ahaan waxay ku tartamaysaa waxa weeye waa tayo tiro maaha jaamacad waxay wax ku tartantay jaacadani waxay ku tartamaysaa inay hesho macalinkii ugu fiinaa ardaygii ugu fiinaa si ay gobolka uga tarto aqoonteeda kor ugu baado ardayda deeqda waxbarasho la siiyey nasiib u helay inay noqdaan ardaydii koowaad ee gobolkan iyo magaalada burco jaamacadda shifa ay ka siiso deeq waxbarasho deeqda waxbarasho waxaa lagu bixiyey qabiil may ahayn laakiin waxay ahayd waxbarasho jaamacadda shifo aada iyo aada baan u salaamayaa aada iyo aada bay u mahadsan yihiin ardayda koolashka bilaashka ah heshay alxamdulilah rabbilcaalamiin aada bay u mahadsan yihiin iyaguna idinkuna ardayda kale sidoo kale idinkuna inay u dadaashaan ayaa la doonayaa cusbitaalada dalka oo dhan inta badan waxaa ka jooga meel kasta hadday neersi noqoto hadday mulwafarigii noqoto hadday shaybaarkii noqoto ardaydii ka baxday jaamacadda shifo waxaa xaqiiqatan ku filan jaamacadda shifo meel haddaa timaado ehelka yaa u ehelayaa joogaba yaa la eegayaa waxaan ka marag ahay mandar wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan samaynaya labada mas-uul ee jaamacadda guud iyo ismaaciil oo isagana si fiican aqoon ugu leenahay maanta runtii jaamacaddii way bateen laakiin hadda shifo sida hadda ka cad barnaamijkeeda waxay noo sheegeen inay soo kordhiyeen wax dheeraada inay noo soo kordhiyeen waxa dheeraadka waa maxay waa koorsaadka ay bixinayaan ee kala duwan ee langwajkii leh ee leh markaa koorsooyin gaagaaban leh waxa ay bixinayaan ee dheeraadka ee weliba ay u bixinayaan si mutadawicnimo ay u bixinayaan jaamacaddu waxay noqon doontaa jaamacadda gobolka tugdheer hormuudka u noqota maamulayaasheeda dugsiyada sarena aada iyo aad baan usoo dhoweynaynaa aada iyo aad baan usoo dhoweynaynaa aada iyo aad baa u mahadsan tihiin ardayda jaamacadda heshay bilaashkana waa umahadnaqayaa kuwa kale waxaan aada iyo aad ugula dadaamayaa inay dadaalaan si iyaguna ay fursadaas oo kale u helaan
gabagabadi munaasabadaas waxa ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Shifo Professor Cabdisalaam Yasiin waxaana halkaas dardaar iyo duco uga soo jeediyay ardaydaasi isagoona faahfaahinta bixiyay yoolka jaamacadda Shifo waxbarashadu qiimaha ay leedahay dad muslimiin oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala inoo sheegay oo wax badan ba de quraanka iyo sunnahaba ay ka soo noqonaysaa qiimaha ay leedahay adeenu laba ayadoo kaliya soo qaadno intaas ayaa way naga filayso hal yastawi alladina ya'lamuna والذين لا يعلمون جواب تيدنا دوا كلا وحن أردت آليات عن أهودي هكذا إن إنت أعلم هاي السنة هذه هاي سوء ناكسر هذه السنة وعن التعليم تتلقينون إننا نقول إن مارتي آد وحون قيبتو التعليم تتلقين التلقين النقطة وعن النقطة بحث وعن النقطة فكر وحن بعد آد أفكاري يبدع لتي ما دام بوقتي وحي نوب لنا حرفة وحي نوب لنا أخلاق وحي نوب لنا هدي إلى هاي العضو إني بفيك سنة مستقبل إنه موضة وحي نوب هدي إلى هاي العضو أدومون من هاي المساكينة أنا أقول له أنت أحبان برانينا ما لك سوى عن دوني إنه أسوه لنا هدي إلى هاي العضو وحي آدي آن آن هدانا وزارة وحبر شدنا هاي ما حد بالله أنا نقول علينا ماذا حدث شام هذا شيفو ما كان شيفو وعافيمات شيفو لاس إلى هاي النقطة دي قو ع دمانتين شام هذا ناتين نشحدا إمبل ونحسن قاعدة إلى هاي كده قو يسكت وتحوري شام هذا شيفو دوان ولا قاس أسي قبل كتقدر أي واحد وقت حاضر كان قبل كتقدر يكسر كريسي دردر كوا دن تيين توح برشة قبل كتقدر وخالد بكيلة فجأة رجع حرت هيستار تيفي برعا